مدحوينها سومالان موسبيح عبدي او خطبت كتشيدي معهد كهيريتيج فاونديشن كاس او فرديسي هاي وطن كمريكان كايا كسو قاضي قضباي كميدي هين شرحات قود او كبحي سومالان سودال كي سومالان اي قوني سوتاقا مهمدة جغرافيا هاند اي سومالان اي دانها اي لودك تو دلالكا اسكو فكر كيهين وضح دلالدي سومالان اي سوماليا iyo balanqaadka iskaashi dhow oo dhexmara dawladda Mareykanka iyo Soomaaliland maanta adduunka oo dhan wuxuu diirada saaraya musiibada ka dhacday Ukraine burburka dhimashada iyo dhibaatada baaxadda leh ee qaxoontigii ugu ballaarnaa Yurub maanta dhibaatada dadka reer Ukraine waxay hortaagan tahay indheheena iyadoo ay naga caawinayaan wararka 24 saacadoodba socdo 7 maalmood iyo warbaahinta bulshada annaga dhibaatadani waxay na xasuusinaysaa xasuuqii loo geystay dadka yaga 33 sano ka hor musiiba aan aniga laftaydu indhahayga ku arkay oo in ka badan 10,000 oo dadka yaga ah lagu xasuuqay gacanta dawladda Soomaaliya in ka badan 500,000 oo dadka yaga ah ayaa qaxoonti noqday oo barakacay waxaanu dareemaynaa xanuunka iyo murugada ay dareemay dadka reer Ukraine maanta sababtoo ah waxaanu soo marnay khibrad la mid ah annaga oo kaliya xasuuqi loo geystay dadka yaga ayaa ahaa mid adduunka laga qariyay maadaama xilligaas aanay jirin war wareega 24 saacadood 7 maalmoodba iyo baraha bulshadu si kastaba ha ahaatee xasuustii qadhaadheyd ee aanu soo marnay waa mid maskaxdayada ku xafidan weligeedna ma ilaawi doono ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi be memorialized in the minds and will never be forgotten by our people. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiina u yimi inaan ka hadlo horumarka dalkayga, caqabadaha jira iyo doorka uu dalkaygu ku leeyahay nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee geeyigayaga. Marow ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland, socdaalkii Soomaaliland ee gooni isku taaga, waxa uu ka warramay in markii ugu horeysay Soomaaliland xornimadeedii iyo aqoonsi caalami ah ay heshay 26 June 1906, kadibna ay xorriyadeeda Soomaaliland si mutadawacnimo ah ula midowday Soomaaliya, iyadoo ujeeddadeedu ay ahayd in la abuuro Soomaali weyn. Taasi oo ka koobnayd 5 waddan oo ay hore u gumaysan jireen gumaystayaashii Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, gobolka Soomaalida ee haatan ka mid ah waddanka Itoobiya iyo deegaanada ka tirsan suhudinta waqooyi ee Kenya. Waxaanu sheegay in riyadii Soomaali weyn aanay hirgelin oo keliya, balse ay horseeday dhibaato iyo burbur aan la soo koobi karin oo soo gaaray qowmiyadda Soomaalida iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. mar uu soo qaaday horumarka ay ku tallaabsadeen dadka reer Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay in 30 sano ee ka dambeeyay burburkii Soomaaliya ay shacabka Soomaaliland dhisteen dawlad shaqeynaysa suuq dhaqaale iyo dimuqraadiyad firfircoon isla markaana doorasho loo dhan yahay oo daahfuran ay ahayd qodob muhiim u ah adkeynta qarannimada Soomaaliland iyadoo doorashooyinkii u dambeeyayna ay ka mid ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee loo adeegsado tiknoolajiyadda casriga ah ee Iris Biometric Verification Technology oo ay si weyn u taageereen goobjoogayaashii caalamiga ahaa madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay muhiimadda juquraafi ahaaneed ee Soomaaliland iyo danaha ay la wadaagto dalalka ay isku fikirka yihiin waxa uu sheegay inay ku kalsoon yihiin in maalin una iman doonto in adduunyadu ay aqoonsato hawlgalkii xaqiiqa raadinta ee midowga Afrika ay ku yimaadeen Soomaaliland sannadkii 2005 isagoo carabka ku adkeeyey barta ay Soomaaliland kaga taalo gobolka Geeska Afrika halkaasi oo marin biyoodka Baab al-Mandab uu yahay khad dhanka badda ah oo aad istaraatiiji u ah. Soomaaliland's stability and reliability is increasingly recognized as an asset to the advancing the interest of countries with which we share the same values. Mudnaanta ballanqaadka iskaashi dhow oo dhexmara Soomaaliland iyo Mareykanka madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay in laga bilaabo nabadgelyada gobolka ilaa dimuqraadiyadda, kor u qaadinta horumarinta dhaqaalaha, ujeeddooyinka iyo qiyamka uu raadinayo Mareykanku ay Soomaaliland buuxisay. Waxaanu xusay in bilihii u dambeeyay uu isa soo tarayay wada shaqaynta ay ka midka yihiin booqashooyin wax ku ool ah oo wasiirka amuuraha dabadda Soomaaliland ku tagay Washington
يبو قشدي اي دوان هرقيس كو يمادين وفدي كترسن شقالها سرسرى اقل كا كونغرس كمريكن كا مدحوينها سومالان وحاو حسي اني ادوغو دير صدين هرو مركا وضا شقين تمريكن كا يي سومالان لكن لو باهن يهي وضا حدا التوصة يي اسكاشي چوكتا سيسي وحكو اوله لوغو وچهو عقبدها سي كردية كارهان دين عيدا امنiga دقالها اي مامولكا سومالان سوماليا دايلوغ started with the London Conference of 23 February in 2012. Article 6. Maruso qaaday wada hadallada u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu sheegay inkasta oo sagaal wareeg oo wada hadallaahi ay socdeen tan iyo 2012kii balse aan haba yaraatee wax natiijo ah laga gaarin. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa xusay in heshiisyada xaddidan ee la galay kuwaasi oo u badnaa kuwo farsamo aan la fulinin isla markaana ay Soomaaliya ka laabatay dhammaan heshiisyadii la galay. Dhabahantii Soomaaliya waxay u adeegsatay wada hadallada si ay u raacdo siyaasada lagu weyqeeyo madax bannaanida Soomaaliland isla markaana wax horumare lagama gaarin 10 sano ee u dambeeyay tan iyo markii ay bilaabmeen wada hadalladu ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasab Hargeysa Qoonmaal Islaam e Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber